gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey cusbitaalka magaalada Burco, xarunta Bileyska, iyo sidoo kale xarumaha milatariga ee gobolka Togdheer. Deeqdani oo lagu talagalay afurinta maxaabiista iyo sidoo kale bukaanjiifka cusbitaalka Burco waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: waxaa maanta halkan sharaf weyno ah inaanu ku wareejino ciidamada kala duwan iyo isbitaalka maandhaya xoolo aanu ugu talagalay in ay ku afuraan. Marka u horeysa isbitaalka xoogga waxaanu ku wareejinaynaa 20 neef oo adhi ah, raashin isugu jira timir, sonkor, daqiiq, bariis, kalluun iyo saliid iyo caano iyo lacag $500 oo aan ugu talagalay inay dawooyinka ku kordhistaan. Waxa kale oo aan halkan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta Bliiska gobolka Togdheer, 10 neef oo adhi ah oo aan iyagana ugu talagalay dhowrka casheeh ka haray Ramadaan inay ku afuraan ciidanku. Runtii iyadoo ahayd inaanu mar hore afurada gaadhsiino, haddana waxa weeye waxaanu ku jiray uun tabaabushaha sidii aan u gaadhsiin lahayn ciidamada kala duwan iyo maaragtay cusbitaalkaba. Waxa kaloo halkan aan jecelay inaan ku wareejino isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, 5 neef oo adhi ah oo aan ugu talagalay isbitaalka dhimirka ee Maandhaye. Runtii anigu fursadan ka faa'iideysanayay, halkan waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan gudoomiyeyaasha degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Togdheer oo si mug iyo miisaan leh noogala qayb qaatay barnaamijka. Geesta kale waxaa iyaguna uga mahadceliyay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka milatariga ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka, isku duwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda iyo tuulista hawada, saraakiisha ciidamada booliiska iyo ciidanka qaranka, dhammaantiin waxaad ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum. Salaanka bacdi, waxaan anoo ka wakiilo taliyaha ciidanka qaranka, waxaan si nugle ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaashiisa degmada xilka weynay iska saareen ururinta saakulaynta ciidamada qaranka ee jiidda hore loogu talagalay. Waa waajibaadina wada saaran. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo bixisayba. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dadkii xoolahan soo ururiyey ee tacabka badan geliyey, inaka og dadkeena wax ku dhacay reer miyiga abaarta ku dhacday. Maxamed Saciid Gaxnug, Telefishinka Caalamiga ee Badacas, magaalada Burco.